qorshihii la doonayay in madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi xilka lagaga qaado halkii ayuu ku dambeeyay maxaa loo diidan yahay in ay dawladdu awooddeeda adeegsato oo soo xidho xuduudka Soomaaliland ee gobolka Soob hantida danta guud ee magaalada Hargeysa ayaa iibiyay madaxweyne Muuse Biixi ayay jeebkiisa ku dhacaysaa maxaynu ku ogaan karnaa sirdoonka qarsoon ee Soomaaliland ka dhex sameysan kaasi oo wadaaga habeen iyo maalinba xogaha muhiimka yaa fashilinaya xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xogo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaynu warbixinteenan daaha kaga rogeyn tan iyo 8 bilood ee ugu dambeysay waxa iska soo daba dhacayay talaabooyin ay qaadayso Soomaaliland kuwaasi oo ku soo dhamaanayay Najitalaan Bulanka ka dhanka ah calanka tawxiidka leh ayaana xoogaystay 2 sanadood ee ugu dambeysay iyadoo ay ku guuleysteen siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya qorshaha kan inay kala qaybiyaan shacabka oo ah deerka xukuumadda ka jirta Soomaaliland hadii aanay iyagu jirin aanay xukuumaddu jirin guulaha laga gaaray Soomaaliland ayaa waxa koo ka ah in sirdoon qarsoon laga dhex sameeyay kaasi oo taako wadaagaya xogaha muhiimka ah iyo sida oo kale talaabooyinka ay Soomaaliland qaadi doonto oo si dhow loola socdo xubnaha sirdoonka ah ayaa waxa ay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan mucaaradka muxaafidka xataa dowladda qaar ayaa ku jira waana kuwa sida joogtada ah uga tooganaya dhabarka qorshaha Soomaaliland ay ku hawlan tahay waana sababaha guuldarrada keenay iyo Najitala'aanta talaabooyin kala duwan oo ay xukuumaddu qaaday inay ku soo dhammaadaan ujeedka qorshaha ku wajahan fashilka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo socday tan iyo 2017-kii ayaa waxa ku midaysan 2 aragtiyood oo midna ay dalka gudihiisa ka jirto halka ay midda kalena ka imanayso dibadda siyaasiyiin midnimo doona oo daaha dabadiisa ku jira Soomaaliland doonaya inay iyada oo go'aan Soomaaliya ku biirto weeye aragtida ugu horeysa ee uu ku qotomo qorshaha lagu fashilinayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qorshaha labaad ayaa ah doonista iscasilidda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasi oo in muddo aan laga shaqeynayay waxana uu ka socdaa waddanka gudihiisa kaasi oo ay ku hawlan yihiin xubno siyaasiyiin ah oo si weyn Soomaaliland looga yaqaano labadan qorshe oo iskaashanaya waqtigan xaadirka ana wada shaqeyni ka dhaxayso ayaana soo wajahay xukuumadda Soomaaliland waxana ay ku guuleysteen sanadkan 2023 in qorshayaashooda qaar ka midi ay fuleen kuwaasi oo guuldarro u ah shacabka Soomaaliland iyo xukuumaddii ay igmadeenba Soomaaliland ayaana waxay u muuqataa goob ay ku hirdamayaan aragtiyo qalaad kuwaasi oo aan dalka iyo dadka midna u danaynay dowladaha adduunka ayaa waxa ay awood u leeyihiin inay iibiyaan danta guud iyaga oo u arki waayay inay halkaasi ku habboon tahay hase yeeshee waxaa si weyn loo hadal hayaa in xukuumadda madaxweyne Biixi ay dhulboob ka wado Soomaaliland gudaheeda aragtidaasi oo ay iibinayaan labadan dhinac ee iskaashaday si ay shacabka iyo dowladda isaga hor keenaan ayaa baraha bulshada si weyn ugu jirta warbaahinta xuquuqal oo baaris iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa waxa ay ogaatay in aanu madaxweyne Biixi shaqo ku lahayn iibinta dhulka danta hase yeeshee ay tahay qorshaha iyo siyaasadda dowlad kasta oo adduunka ka jirta hantida dowladuhu ay leeyihiin ee ku yaalla suuqyada waaweyn dhexdooda ayaa laga iibiyaa mawaadil bilic iyo qurux ku soo kordhinaya magaalada oo dhaqso u dhisaya halka ay xukuumadduna ku beddesho dhulkaasi mid isla magaalada ku yaalla kaasi oo marka loo baahdo ay u isticmaali doonto baahiyaha dowladda halkaasi ka jirta hase yeeshee labada dhinac ee iskaashanaya ayaa aragtidaasi si khaldan waqtigan xaadirka ah shacabka ugu shubaya waxana ay diidan yihiin maadaama uu qorshahoodu uu fashilmayo haddii ay dhacdo inay adeegsato dowladda Soomaaliland awooddeeda soona celiso suuxdintii ay soo lumisay iyadoo soo xidhaysa xuduudkeeda Soomaaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin taasi oo guuldarro u ah labada qolo ee iskaashanaya ayay waqtigan xaadirka ah hortaageen waxana ay shacabka Soomaaliland baraha bulshada ugu sawirayaan aragtiyo khaldan oo ay kaga hor iman karaan xukuumadda xubnaha dowladda ku jira ee sirdoonka qarsoon u ah labadan aragtiyood kuwa mucaaradka ku jira iyo sida oo kale kuwa shacabka ka mid ah ayaa xogaha sirdoon ee warbaahinta xuquuqal oo sii socon doona aynu ku soo bandhigi doonaa warbixinaheena soo aadan